xarunta murtidii madadaalada National Theatre oo hadda loo yaqaan xarunta murtidii wacyigelinta waa halka lagu weyneeyo fanka, hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Waxa uuna soo saaray fannaaniin magac ku dhex leh geega Soomaalida oo aad loo jeclaa xilligii barisamaadka. Masraxan waxa uu wada kulmiyey abwaaniin, mulaxamiin, muusikiiste iyo fannaaniin kala darajo saraysa. Waa halka uu ka soo bilowday fanka iyo suugaantooda. Dhowr iyo labaatan sano oo burbursana, hadda waxa uu helayaa rajo ah in mar kale uu wada kulansiin doono soo celinta fanka iyo karaamada uu ku dhex lahaa masraxyada asaagiisa ah ee dunida ku yaallo. Waa halka lagu soo saaray ruwaayado weli aan ka raadbeelin quluubta Soomaalida yar iyo weyn, iyo fannaaniin rag iyo dumar ah oo weli ku haminaya in ay mar kale mucjisadooda ku soo bandhigaan halkan. Xarunta murtidii wacyigelinta National Theatre si isxilqaan ah ayaa lagu dhisay markii hore, haddana dowladda uu hormuudka ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa si isxilqaan ah ku dhistay. Taariikhda horta intaan ka aqaano intaan joogay unbaa garanayaa. Waxaa la furay 1960-kii tiyaatirka, markaas la furay. Waxaa loo sameeyey madax oo waagaas af Soomaali ma jirine, wax barasadanta la yidhaahdo iyo director generaale iyo state minister wax la yidhaahdo loo sameeyey, iyo maamulka lacagta. Wakaalad buu ahaa madax bannaan oo foondo leh oo isku filan. Annagoo soddon annagoo ahaa tababar nooga qaadatay Jaynaha afartii loo bara soo wareegnay, waa nimid. Waxaa lagu kireyn jiray tiyaatarka Rewaad marka lagu dhigo 2000 oo shilin baa lagu kireyn jiray. Sidaasuu ku socon jiray markii gacaankii uu dhashay. Waxaa la soo wareejiyey annaga Raadi Muqdisho iyo Raadi Hargeysa iyo xoogga dalka oo la isku daray oo waa beri loo baxiyey. Haa, la keenay tiyaatirka oo ka shaqayn jiray. Sidaasuu ku socon jiray. Madax badan isbedelshana wuu lahaa, waa la isbedel jiray. Marka wakaaladaas buu ahaa. Sidii u ahaana burburkii waa dhacay. Fanka waxa uu lafdhabar u yahay baraarujinta, iyada oo la adeegsanayo erey suugaaneed ka turjumaya ka sheekeynta taariikhda awoowayaasheen. Marna waa bare oo bulshada ayaa lagu baraa afka hooyo ee Soomaaliga. Laakiin waxa in muddo ah xaruntan ay dhibban u ahayd dadka Soomaalida oo billaqaystay tiyaatarka. Horta inkaara ku dhacdo inkaar tiyaatarkan asagoo shidanaa dowladdii ku burburtay hal sano dambe diba u sii shidnaa ilaa 1990-kii diba u sii shidnaa, xataa riwaayadaha ku dhigi jiray. Kabacdi goor dambe ayaa kalahaadkii wixiisii irif irifa loo qaatay, Soomaali oo dhan ah kala qaadatay. Barnaamijyadan hadda qalabyadan annaga nalaga kireyn jiray oo magaalada lagu haystay waa qalabkii tiyaatarkan laga qaatay. Annaga haddaan waa berinahay waa nala ka kireyn jiray. Markaan rabnay inaan wax ku samaysano, nimankii bililaqaystaa naga kireysa, nimankii bililaqaysta ayaa naga kireysanahay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, bacda alsacab washida 2003-dii waxaan ku dhignay riwaayad la dhihi jiray isu suran oon aniga sameeyey. Shan maalmooday socotay hoon afriig ayaa laga sii dayn jiray Raadi Muqdisho iyo idhahda. Idhahdaan joojinay dadku saa isugu dilaya isagoo qaawan oo aan kor waxba kaa xigin. Samiitadana la fafadhiyo. Haa, kursi wax la ilaama jiro oo burbursan yahay ayaa riwaayadahaas ku dhignay, iyo riwaayad kale oo nin Cabdulqaadir Dheer la yiraa uu sameeyo oo la dhihi jiray nin badaab lumay si uu doondoon oo ku celis iyadana.
adiga waa soo halgannay waa u soo dhibtoonay meeshaan dermaan inta dhigannay dermo waan jeclaalahay sawirka in lagu qabto dermaan inta dhigannay ayaan ku heesi jirnay allay baday waan u bixinna allay baday waa maalinteenni maanta waa maalin weyne maanta maalintii lixdankii gumaysiga laamaha u jarnee la tagsaday labiyo dhadig lala dagaalo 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 lagu kuco lagu riday hawadmida xornimadii cayladnaatee haloo koox waa kowdi luuliyo juun dadka hadda rajada ka qaba in ay beddelaan fanaaniintii hore oo hadda ah kuwa jir ahaan wax badan ay iska beddeleen waxaa ka mid ah fanaaniin aad wada garanaysaan laakiin ku darso wax kasta oo halkan lagu qaban doono waa kuwo toos ah oo aan duubi soo marin waqtigii hore dowladdii dhexe ma soo gaarin hadda waxaan soo gaaray tiyaatarkii oo la dhisay oo sidiisii hore lagu soo celiyey iyo kasii fiicanba uu yahay haddeer waxaan rajaynayaa oo hadda aan jeclahay insha allah inaan ka heeso kana heesi doono insha allah haddii ilaah yiraahdo waxaan ka taariikh inuu taariikh inuu da weyn yahay baan arkayaa tiyaatar muddo badan fanaaniinteennii hore ay ku heesi jireen maxamed saleebaan cabdidaliil allah u wada naxariisiya kuluuc fanaaniinmo yare cigaal magool fanaaniinteenni caanka ahayd qiradaayr waxaan rajaynaynaa waanaanta qabanqaabadeeda aan ku jirnaa sidii aan ku hirgelin lahayn fanaan dibad baa laga imaanayaa falaash baa la wataa ama qurbaha qola soo maraysaa intay ka timaado xamar baa la imaanayaa waxaan tumanayaa show baan qabsanayaa akademiya kama soo bixin dabada ruuxii ixlaanon macnaha nooc kale iyo maxay iyo waxaas ma jiraan ma shaqaynayso waxaan leenahay ku soo biira imaada meesha fanka rasmiga ah uu yaalay runta ay taallo tiyaatarka qaranka national tiyaatar xamar waa inaad timaadaan kuwii dalka jooga iyo kuwii dibadda jira iyo kuwo kaleba waxaan farin u farayaa ma dhacayso dambe flash baan ku heesayaa iyo meel baan organ lagu tumaaya oo halkana laga kasoo baxday iyo gabar baa halka ka heesaya iyo wiil baa heesaya dambetoole ma jirto muusiga rasmiga iyo heesaaga rasmiga ah waxaa laga helayaa national theatre shaqaalaha wasaaradaha iyo gobolka banaadir ayaa qayb weyn ku lahaa soo noolaynta xarunta murtida iyo wacyigelinta qaranka oo markan loo diyaarinayo in wax badan uu ka beddelo heesaha soomaalida oo sannadihii dambe dhaliil ballaaran loo jeediyey taariikh ahaan tiyaatarka qaranka waxaa la dhagax dhigay oktoobar 2018-kii ilaa maanta 1 sano iyo 7 bilood taqriiban ayuu marayaa runtii bilowgiisii hore wuxuu ahaa meel qashinqub ah oo boondheere iyo wardhiigley iyo xaafadaha dadka degan ee qashinqub ayay u ahayd dhinacan fronti linekana waxaa ka deganaa ama wejiga hore ciidamada ayaa ka deganaa ilaalada hase ahaatee gadaashaas ayaa aad maaragtay qashin loogu soo shubay bishii ugu horreysay oo dhan shaqaalaha soomaaliyeed oo tartan ku sameynaya halkan iyo kaltan ayaa waxaa waaye waxay ka bilaabeen inay qashinkaas ay ka guraan 4-10 jeer ayaa qof kasta oo shaqaale ah halkan uu soo istaagay oo ka shaqeeyey marka shaqadaas ayaa socotay waxaa shaqada nala waday injineeradii hawsha loo xil saaray inay ka shaqeeyaan waxaa shaqada nala waday gobolka banaadir oo aan abaal badan uga hayno gaadiidka halkan qashin ka saaray iyo hadday tahay cagafcagaftii iyo hadday tahay shaqaalihii nadaafadda waxaa aad nooga caawinay oo tiyaatarka xoog uga shaqeeya gobolka banaadir oo barbar socday shaqaalihii dowladda soomaaliyeed shaqaalaha reerka loo yaqaano marka muddadaas oo socotay shaqadaas ay socotay runtii waxaa dacaayada suuqa lagu hayay ah in aysan shaqadaana suurtagal ahayn in la qabto dad badan ayaa waxay isweydiinayeen dadkanu meesha waa ku siran yihiin beenay sheegayaan waxba kama qaban karaan suurtagal maaha inay meeshan ay sideedii hore ku soo laabato fanaaniin masriixiyadooda ay ka soo bilaabatay halkan ayaa hadda hoggaan ku haya rugta murtida iyo wacyigelinta qaranka waxa ayna rajaynayaan in ay ku soo bandhigaan wacyigelin si bulshada loogu baraarujiyo waaqica hadda taagan tiyaatarkii waa la dhisay fanka soomaaliyeedna rajadiisu waa soo noolaanaysaa waxay sugayaan in dib loo dhiso fankii soomaaliya kooxihii 7 ahaa oo qaranka soomaaliya kooxda waa beri oo kooxdii waa beridii la arki jiray in la dhiso kooxihii qaranka oo dhan la dhiso baa la rajaynayaa waxaa la rajaynayaa
إن بلشنا الصومالي هلان وعيقلين جوكتا إيو مستشو إيو فرحات جعاي يسمعان الدون يسيهر قلي ترتك السوقانت وحودنا الصومالي اللي يالرجينية بعض الصعداء لحدن قورة دي خرنك لحدن قورة دي قبن لماذا يذا باسوق الشو قرنو شاكتو وحي تري قبات قعلي يحكتو سيدان اللي قلع حق لهاي ما هي وإن دي بلاي صومالي وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك دولة غولادية غول كبنادر أو تياتر كودعيال أو تيفي كودعيال إن بلشادة لوصة مايو وعي قلن قلبي غودة رجوك سوعليسة وعن عدسانة يا إنا تدكى لقاء مسلم دوغة مقالة دومياشة دقمة كوة غولة كوة دقمة كستا طولة كستا مسؤول كجوغة وإنو أمد وناقو شاقة رجالة سوعلية سيدا بهاي دتك أوفري لعمل مدمرك اللي جوجب ما لين تتضباط إن الله سمايو وعيقلين وصلات إلهي وفر الكاه اللي ما درك علوج تجي ووعيقلين تبلشده أنت هين اللي فهمه وومد اللي وعيقليه وناك الله شو بنك عصنا يا دولة تركيا وعيقلوا ديارنا هاي تدبيه توك الدقمة حمرنا من دول بهبين كده وبري وديار